deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubada Hoose waxaa ka soo cunaya howlgallo lagu ciribtiray kooxda qabaarishta Al-Shabaab ciidanka xogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranka waxa ay burburiyeen fariisima argagixisada ay ku lahaayeen deegaanada dhasheegu ama Buulamaade iyo deegaanka Alamgaab oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanku waxa ay ku toogteen sideed ka mid ah argagixisada Al-Shabaab iyagoona miinooyin ka saaray qaar ka mid ah wadooyinka deegaanadii ay maanta howlgallada ay ka fulinayeen miinooyinkaas oo ay doonayeen argagixisada inay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku safra wadooyinka gobolka Jubada Hoose wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubaland Saleeman Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay howlgalkani isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada tan iyo inta lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ee dowlad goboleedka Jubaland annagu waqti walbaba waxaan ku jirnay dagaal joogta aan kula jirnay khawaarijinta inaysan maxaa tiraahdaa aysan dadka shacabka aysan dhibaataynin iyo weliba waxaa maxaa tiraahdaa ku dadaalay bisha sida maxaa tiraahdaa soonqaad oo ay rabeen inay maxaa tiraahdaa bulshada ay maxaa tiraahdaa dhibaato u geystaan sidaas la aaliyeed ilaahay baa mahadsan dagaal dheer ay hormuud ugu yahay maxaa tiraahdaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland iyo dowladda federaalka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka iyo nabadsugidda iyo kuwa stateka dhammaanba waxaan ku guuleysanay ilaahayna maxaa tiraahdaa ugu mahadcelinaynaa in dadku ay maxaa tiraahdaa si fiican nabad ay ku ciideen nabad ay ku maxaa tiraahdaa ku soomeen waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan maxaa tiraahdaa aan ka safayn doono meelaha ku dambeeyeen oo aan ugu tagi doono insha allahu aan gacanta ku qaban doono caasimadda dowlad goboleedka Jubaland maxaa tiraahdaa Boole insha allahu waxaan isku furi doonaa meel walba meesha ay ku sugan yihiin iyo maxaa tiraahdaa iyo caasimadda dhammaan mar dhow waxaan bilaabi doonaa marka la afuro kadib howlgal maxaa tiraahdaa ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada maxaa kuwa maamulka dowladda Jubaland maxaa tiraahdaa kuwa maxaa tiraahdaa heeraheeda kala duwan iyo dhammaan ciidamada maxaa tiraahdaa safka hore maxaa tiraahdaa lagu gacansiinayo inaan maxaa tiraahdaa aan ka saarno nimanka dhaqarqabayaasha ee maxaa tiraahdaa warajiinta maxaa yeelay waa argagixiso caalami ah oo ku dhiimanaya dhammaan meel walba oo maxaa tiraahdaa nabada inay nabadda ka qaadaan raba marka sidaas la aaligeed waxaan markawaad iyo mar labaad ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka guulgareyni doono aanan maxaa tiraahdaa ku baxsan doono meel alle ay meeshay joogaan kuwa soo dhiibana maxaa tiraahdaa maxaa tiraahdaa si fiicanna loo soo dhaweyn doono waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la mara habaabiyey oo maxaa tiraahdaa waxaan jirin diin aan jirin loo sheegay oo raba in maxaa tiraahdaa lagu dabshito arrinta maxaa tiraahdaa waxaan u sheegay ugu baaqayaa annagoo ka faa'iidaysanayna bisha ciid ee bisha maxaa tiraahdaa ciidda ah maxaa tiraahdaa insha allahu tacaala inay isaga soo baxaan nimankaas been abuurka aan maxaa tiraahdaa diinta wax diinta aanan wax diinta aanan ku salaysnayn ku dhaqmaya rabana inay maxaa tiraahdaa dhalinyarada yar ay maxaa tiraahdaa maskaxda ka bedelaan ay ku dabshitaan sidaas la aaliyeed inay soo dhiibaan gacmo furan baa lagu soo dhaweyn doonaa dadkooda ka mid noqon doonaan dhaqan celin baa lagu sameyn doonaa xorriyad bay heli doonaan waxaan u sheegayaa markawaad mar labaadba inay ka faa'iidaystaan xafiiska uu fuliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maxaa tiraa dowlad goboleedyada dhammaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo ku baaqay in maxaa tiraahdaa ay iskaga soo tagaan nimankaas argagixisada ah ee aanan maxaa tiraahdaa wax xaqiiqa ah oo diinta ku salaysanayna maxaa tiraahdaa aysan ku dhaqmaynin aysan rabin ayadu inay dhintaan laakiin ay rabaan inay dhalinyarada ay maxaa tiraahdaa ay ku dabshitaan sida waxaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer Jubaland aan ugu baaqayaa inay gacan ka siiyaan maxaa tiraa ciidamada qaranka ee ciidamada maamul goboleedka dhammaan ilaaha nabadgelyada dhammaan inay isu ku soo wargeliyaan waxay arkaan oo cadowa hadday arkaan waa inay ku soo wargeliyaan isla markaana si dadban iyo si toosba inay la shaqeeyaan maxaa tiraahda ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan sidaas la aaliyeed waxaan ilaahay ugu baryayaa in uu naga aqbalo acmaasheena saalaxa ah oon ku gudanay maxaa tiraahdaa niyasabi annagoo maxaa tiraahdaa caddaynayna addoonnimadeenna sidaas laaliyeed inuu ilaahay naga aqbalo nabaddan iyo barwaaqadan aan haysanana ilaahay maxaa tiraahdaa uu noo sii wado insha allahu tacaala
aan ka guuleysano nimanka la yiraahdo qawaarijinta insha Allah taala aan ka saari doona Soomaaliya iyo mahatira dhamaan inta ay mahatira deegaanada deriska dhamaan qadar iimaan dhaxane warbaahinta qaranka Kismaayo.